gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay inay muhiim tahay in xildhibaanada golaha shacabka ay qabtaan shaqooyinka horyaalla. gudoomiyaha ayaa ka dhawaajiyay inay jiraan xildhibaano fara badan oo ka maqan kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas ayuuna sheegay in looga baahan yahay in kulamada ay kasoo qayb galaan. gudoomiye mursal ayaa farta ku fiiqay xildhibaanada ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda, waxaana uu ku amray in laga doonayo in kulamada ay kasoo qayb galaan. maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, hadalkiisa si wata ayaa ku celiyay in xildhibaanadaas uu ku amrayo inay yimaadaan fadhiyada caadiga ah ee golaha shacabka. gudoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta hadalkan waxa uu ka sheegay kulankii ugu horreeyey kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka oo xildhibaanadu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. kulankan ayaa markii ugu horreysay ka qabsoomay xarunta cusub ee golaha shacabka ee Fillaar Geyso oo ku dhex taalla qasriga madaxtooyada ee Fillaar Soomaaliya. dhinaca kale, wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka qayb galaan kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya. xilli maanta la qorsheynayo inuu si rasmi ah u furmo kulanka koowaad ee kalfadhiga golaha shacabka, gaar ahaan kiisa lixaad, haddana lagu qaban doono xarunta gudoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey, ayaa guud ahaan saxaafadda madaxa bannaan maanta loo diiday inay ka qayb galaan fadhiyada golaha shacabka. wariyaasha ayaa aroortii hore ee saaka loogu wacay xarunta gudoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa, halkaas oo wadatashi looga samayn rabay qaabka xilligan suurtagal ku tahay inay ka qayb galaan dooda u dhexeysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama kulankoodii ugu horreeyey ee kalfadhigii lixaad maanta la yeelanayaan, balse gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka gaaraan guddiga warfaafinta ayaa ku wargeliyey wariyaasha in gebi ahaanba aysan ka qaybgeli karin kulanka maanta. intaa kadib, suxufiyiinta gaar ahaan kuwa qaabilsan kasoo hadalka arrimaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa ka hadlay caqabadaha xilligan ka haysta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gudoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa. waa kuwan suxufiyiintii loo diiday maanta qaarkood oo warbaahinta la hadlay. fadda ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka, sidaas aawadeed waxaan ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. waxaa kalena loo sheegay in qorsho golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaasha ay ka qaadan doonaan, laakiin waa wax soo socda waaye. laakiin hadda maxaa xal ayaan weydiinay, waxaana loo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. waxaan u sheegnay in wariyaasha iyo warbaahinada ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhigii markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayay kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah, wariyaasha aanan dayqaynin. waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuman karno, laakiin gudoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. sidaas darteed inagu haddii aan nahay wariyaasha, waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii laga soo celiyo. gudoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan. 9-kii bishan ayuu si rasmi ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ugu dhawaaqay inuu furan yahay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. maanta bisha ay tahay 19 ayaa la filayay in kulankoodii koowaad ay ku yeeshaan xarunta gudoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa, balse wariyaasha ka soo warama xaruntaasi ayaa gabi ahaanba laga mamnuucay inay ka qayb galaan fadhiga maanta. Al-Shabaab ayaa laba qof oo dhalinyaro ah waxay ku dishay nawaaxiga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaya Jaamac Kadiye. warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil saacadihii lasoo dhaafay laba dhalinyaro ah loogu geystay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey laba dhalinyaro ah in ay toogteen dagaalyahanada Al-Shabaab
xilli ay ka soo baxeen aseendo lagu magacaabo ballan oo qiyaastii 3 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka awdheegle ee gobolkaasi goobjooge ka gaabsaday magaciisa iyo codkiisa midba in aanu adeegsanno qalabka warbaahinta ayaa labada marxuum sheegay in ay mooto wateen xilliga la dilayay waxayna doonayeen in ay ka soo dukaameystaan deegaanka awdheegle ee gobolka shabeellada hoose toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ayay dagaalyahanada al-shabaab ay gubeen dhowr gaari oo qudaar u soo siday magaalada muqdisho iyadoo amar ku soo rogtay gaadiidka dadweynaha iyo kuwa xamuulka ee isaga kala goosha gobolka shabeellaha hoose iyo muqdisho in aysan isticmaali karin waddadaasi mahadsan jaamac ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa washington d c kula kulmay wasiirka maaliyadda norway maxamuud cabdinaasir soofeysana ayaa ka waramaya ra'iisul wasaaraha dowladda soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa magaalada washington ee carigaasi mareykanka kula kulmay wasiirka maaliyadda norway steve jensen oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo qorshaha Soomaaliya ee deyn caafinta. Ra'iisul wasaare qeyr ayaa wasiirka maaliyadda Norway la wadaagay abaalka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dowladda Norway uga hayaan taageerada joogtada ah iyo 359 milyan ee deynta ah ee loo qorsheeyay in lagu nadiifiyo deynta bankiga adduunku ku leeyahay Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulanka ka sheegay in tallaabada dowladda Norway ay ku caawisay Soomaaliya ay tahay tallaabadii ugu horeysay ee loo qaaday nadiifinta dowladda iyo barta go'aanka ee Febraayo 2020ka. Kulanka Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu la qaatay haweeneyda lagu magacaabo Steve Jensen ayaa ka qayb ahaa shirar gaar ah oo Washington uu kula yeelanayay wasiirada maaliyadeed iyo mas'uuliyiin kale. Ra'iisul wasaaraha qaranka waxa uu ka qayb galay kulanka miiska wareegsan oo looga hadlay deyn caafinta dalka waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay wasiirada maaliyadda Netherlands iyo Talyaaniga iyo madaxweynaha bankiga adduunka. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa dadka ugu baaqay inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa deegaanada dhaca xuduudda labada dal halkaas waxaa weerar qorshaysan ka fuliisa al-shabaab. Wariyaha Fadma Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan soo jeedinaysa. Booliska Kenya waxay ku amreen dadka shacabka ee ku nool halkaasi inaysan u soo gudbi karin xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya. Arintan ayaa timid kadib markii ciidamada Kenya qarax gaari lagu la beegsaday dhawaan halkaasi. Waxaana ay sababtay in shacabka ku dhaqan Kenya aysan marnaba xuduudda ka tallaabi karin. Gabi ahaanba ciidamada Kenya waxay xireen xuduudda kala qaybisa labada dal iyadoona aysan jirin cid soo geli karta ama ka bixi karta. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dhowaan 9 askari oo Kenyaan ah ay ku dhinteen qarax lagula beegtay halkaasi. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano ku haya shirkada ganacsi oo ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale warbixin muurtaas ku aadan waxaa qaada dhigaya mutawakil. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda baaritaano ku haya shirkada dhowaan dowladda Soomaaliya xarumoodii ganacsi ay xirtay kuwaas oo ay ka mid yihiin Camel Forecast iyo waliba shirkad kale oo lagu magacaabo Kulan Investment. Shirkadahan ayaa qaab online ah looga sariftaa lacagaha qalaad. Howlwadeennada qaarkood waxay sheegeen in gabi ahaanba lagu amray irdaha isku hurftaan xarumahooda ganacsi, balse saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in xilligan ay jiraan tuhuno la xiriira dadka dhaqaalaha iskaga qaata shirkadahaasi ay ka mid yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Hay-adaha amniga ayaa sidoo kale sheegay inay baari doonaan dhammaan dadka lacagaha dhigtay shirkadahaasi, meelo ay kala joogaan, halka ay ka keeneen lacagaha, shirkada ay u hayaan, si loo helo xubno ku dhex jiro ee xiriir la leh sida ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa usbuucii soo dhaafay gabi ahaanba irdaha isugu dhuftay xarumaha shirkadaha ganacsiga kala ah Camel Forecast iyo waliba shirkada Kulan Investment. Mas-uuliyiinta shirkadahaas wali iyana kama hadlin eedeymaha loo jeediyay. Dowladda Soomaaliyana waxay guulo ka sheegatay dagaal ay Al-Shabaab kula gashan waaxiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
wararkii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay dagaalkaas waxaa soo jeedinaysa Nafisa Xuseen Cabdi Najax. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgal ay ciidanka xoogga dalku ay ka sameeyeen wadada u dhaxaysa Buule Burday Jalalaqsi ay ku dileen 20 ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof ayaa sheegay in wadada loo galay xubna Al-Shabaab oo saarnaa gaari caasi ah halkaana lagu laayay dhammaantood. Sidoo hadalka u dhigay gudoomiyaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka soo furteen 18 qoray iyo rasaas, waxauna intaa ku daray inay warbaahinta u soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan. Gudoomiye Maxamed Nuur Cagajoof ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Howlgallada ciidamada xoogga dalku ay ka wadaan gobollada dalka ayaa ah mid ay dowladdu ku doonayso inay Al-Shabaab ay uga qabsadaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in askar badan ay u soo xireen dilka taliyaha ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, kaasoo lagu dilay iskahorimaad ka dhacay nawaaxiga hotel Naasa Hablood Labo ee Muqdisho. Maxamuud Soo Faysane ayaa mar kale ka warramaya. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in xabsiga loo taxaabay askar ku sugnayd bar kontrool oo ku taala nawaaxiga X Bar Shabeelle kadib markii lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin fal lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen ayaa waxa ay sheegtay in dhammaan ciidankii joogay bartaasi kontrool la xiray, isla markaana ciidamada booliisku ay wadaan baaritaanka dilkaasi. Sarkaalkaasi ayaa lagu dilay israsaasayn ka dhacday agaarka X Hotel Naasa Hablood Labo iyo nawaaxiga Bar Shabeelle, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Sarkaalkan ayaa ahaa taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta kumaandooska, waxaana lagu magacaabi jiray Maxade Suleiman, isagoo ahaa taliyihii hoggaaminayay howlgalkii lagu qabtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose. Dhacdadii xalay lagu dilay taliyihii ururka Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka ayaa waxay ahayd arrin aad looga hadalayay baraha bulshada, iyadoona dad badan ay nasiib darro ku tilmaameen in taliyuhu uu ku dhinto gacantii ciidanka dowladda. Baaritaano kalan ah raggii ka dambeeyay dilka sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ka socda waqooyiga Gaalkacyo. Cali Gaab ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi. Atan iyo xalay howlgal ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa ka soconaya waqooyiga Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Howlgalladu waxay yimaadeen kadib markii waqooyiga Gaalkacyo lagu dilay taliyihii wasaaradda maaliyadda u qaabilsanaa gobolka Mudug, kaasoo dablay hubaysan habeenkii xalay ahayd ay toogteen. Ciidamada amniga saraakiisha hoggaaminaysa oo la xiriirtay idaacadda Shabeelle waxay sheegeen inay dad badan xabsiga dhigeen balse ay baaritaan ku jiraan, isla markaasna baaritaankooda wixii ka soo baxa ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Goobjoogayaal ku sugan xaafada ka mid a waqooyiga Gaalkacyo oo ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen ayaa sheegay in howlgalku uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaasna dhalinyaro badan ay ciidamada amnigu ka qabteen. Howlgalka ciidamada amniga ayaa weli ka sii soconaya qaybo badan oo ka mid a waqooyiga Gaalkacyo, waxayna laamaha amnigu sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan kuwii ka dambeeyey dilka taliyihii wasaaradda maaliyadda u qaabilsanaa gobolka Mudug. Sidoo kale tan ay adkayn doonaan ammaanka waqooyiga Gaalkacyo oo inta badan ay ka dhacaan falal amniga lidi ku ah. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa weli wax wara ka soo saarin dilka taliyaha iyo sidoo kale howlgallada ay sameynayaan ciidamada maamulka Puntland. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle Muqdisho. Hay'adda qaranka